السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأجود سلام على من أصحابتي دول على حد قناتك عديدة يسهو ما شاء الله تبارك الله إله أيام مهطلة ما كل هذا نقول مي سودو هذا برشو ناكسن ولا الله عصب هذه هذا يكون هاد علينا إن قناتك سبسكرايب إيسارتين أدنو إماتين إن شاء الله نلجوا هذه لا يراهو هذه أنا هور سبسكرايب يجوا سهل إيسار تدبو بقول أيها كريم كنتم كيكول واسوغي لا اي وا دارويا جنرال ان كسو حدلو دن هرمود كي واي او هوراي مارك ان شاء الله عيسى ولالي هور يلي جوغي يعني كسو قيب قاطه ان ان هلكان سو غارنو وا ما هتنتين شقاد فوغنا قوتين اني انا لب جبار ان شاء الله صح واي هوش ساسيكال اي مو هو انا واقف برنامج شدكيل وحي سؤالين اخري جوابها سو غدبيو وواخ ولب اسو سو خيلقامو مارك هورني صافر جنرال كانو اماضي labo hoola qabti saddex hoolmo idinkan waa dadashin isku duubniya wax lagu qabtaa marka la dhaysan soo insha Allah waan mahadsantiin jazaakumullaah khayran ii share gare like ii saar comment ii soo qor walaayaal muqaalada aan soo gali waxaan ugu talagalay in aad looga faa'iideysto dad badan wallahi oo u baahan ayaa jiro marka insha Allah gaarsiye anuu soo gudbinoya dadka gaarsiin karo waa idinka een su'aashan maanta la ii soo wadaag aan ku jawaabi rabo beerka waay markii goor is aan beerka kasoo hadlay ma aha beerka waa dhaha beerkan waa dhaha laba lahjad waay macnaha qofal markaas meeshii uu ku dhashay iyo meeshii uu joog yuu ku fahmi karaa beerka dadaa dhaho waa la jiciya beerka beerkan dadaa dhaho oo ani aan ka mid ahay marka insha Allah soo dhawaada walaalo badan ay isoo qoreen naciimo marka qosashid anaga waa qosleyna goobna muqaalki daawaneyna way fiican tahay inta xanaaq uu dhageysan lahayd ma fiicno leh adoo faraxsan inaa u dhageysatid nin oo ka tirsan walaalaha janalka adiga isaho ya hadda koor wuxuu yiri een marka lan ka dhiganeena insha Allah een soo dhawaada beerka waxa waaye xibinta labaad weynimada la yiraaho ee jirka bini aadamka shaqada ay qabatan konton macnaha konton yaa dhihin shan boqol oo shaqo ka badan ayay jirka bini aadamka beerka uu u qabtaa ayuu jirka bini aadamka beerka uu u qabtaa macnaha shan boqol oo shaqo ka badan wax soo koobis lama ahan wax la dhayalsada ma aha wax la yareystana ma aha sidaas daraadeed su'aashan waxay dhigaysaa beerka markasta laga soo sheega dufin kolesteroolkeygana maga dago walaalay fitamiin u fiican oo si gaar ahaaned meeshaas ugu socdo nala soo wadaag haddii aad muuqaalka soo samayn kartid aadan kaaga mahadcelina sax waa walaalaha markaan aad loo koray waan ku faraxsanahay qofka awl su'aal markuu warsanaa xidhi jiray naciim arrinka iga soo jawaab naciim arrinka iga jawaab had walaalii waxay u bateen alxamdulillaah wallahi waa la korooya dadaalku waa badineyna buuqa waa badineyna qaylada waa badineyna wacyigelinta waan badineyna in la koro oo dadkii qulubtoodii ay noqoto midaan mid kalenta u danqato macnaha qofkan inuu qofka kale u danqado asoon ka warqabino adduunka meel ay joogo oo xogeen ee u yiraaho walaalay ani kaniinigaana rabaa inaad ii sheegtid laakiin dadkana mada u sheegtid ayaa ka faa'iid badnaa leh tan loo baahan yahay walaalayaal oo soomaali loogu baahan yahay saas waa janalka markaan ka hadlayo caadi u hadla way ogtihiin laakiin janalka dhaqaaqa dhexashidi feer ii farlaabayaala iyo wax isfahansiis dhalinyaradiya u halgamooya u dadaalooya in jiha qaldan la saaro wax kasta igu qaadata janalkaas waxa waaye diyaar u ah inaan ka qayb qaato qof walba wuxuu ka qayb qaadanaya shaqsi walba asaas adeejiso maa ana waxaan isu adeejiyey naciimay maxaa lagu xasuusan doonaa insha Allah biinillaahi kariim halkaana inaan dhankii caafimaadkii dhankii muxuu ahaa qofkii inuu asaga is ahaado aan ka wado xaggan siduu qofku ku dhaqaaqi lahaa siduu wax u dhaxlo oo wanaagsan aanamowna aan ka wado qoysaskii iyo hooyadii aabihii isku duubnidoodii iyo ilmahoodii hool weyn ahaa isoo ducooyay inuu ilaahay ii fududeeyo ana isu xilqaamay jazaakumullaahu khayran inta badan waa ii ducaysiin dufinkaas marka beerka ku imaanaya muqaalka awl kiisa waxaan ku sheegi doonaa haddii qof aad u jiran aad tahay waxaan ka codsanaa in aad dhakhaatiirta la xiriirtid oo aadan isku dhiganin hadalkeyga okay sababtan ku dhahay waxay tahay dhakhtarkii wuu arkaa wuu fiirinaa hal yaaba adoo meel halis imaraysid inaad aniga hadhow aan kor kaaga sisilaaxo oo dhib weyn aad la kulantid laakiin kolesterool kacsan iyo qofka uu ka adagyay kolesteroolka iyo diabeteska tahay tuu qofka hadduu dadaal gacantiisay ku jirtaa halkaasay kugu jirtaa waxyaabaha kaleenta alxamdulilaah qofkii ilaahay markaas xanuun kale u keenay inuu la heshiiyo oo haddana alla baryo muhiim waa oo wax walbana markii aad macnaha cabaysid ee aan kuu soo sheego
إن أدمره بإلهي أتحسس تدو على أبرد وتلات إلهه داو يقدر أو معناها إلهي يوم معناها وحن كبر يا إن دودن أعبا داو يقدر ما كعلم برنس إلهي علم وحن كبر يا نافع إرزاقة أو واسعة حسنا والجود عزتمك إن شاء الله إن كو هرق دتك حنوسا دقاتير الحريرة هدي أذكر سر الكوليسترول إيو دايبيتس إيو نحن هاي دفين هاد جرك إن وكسر بدن ويا الورق هاي من بلو أتعلمت هاي لبنان أكوشها فريه واي أفك كسيل هاد أنا أكوشها فريه أفك كسيل هاد قف كستو بيرك حنون يعني كسر قال هاي هالكاس واقف أنا لبنان أكوشها دونه صدق يا أفر إيشان وجدت لكن محارم ما كورنا لبنان اللي وده كتبنا إيراه قف كي ربك وانا وصل قدن كرا إلا دك إسكو جاب معها إن بيرك مرك إنا أشياء يعني ما جبتوا بدك سمعت بدنا حبناها كلا غيا وعرفت إني سمع جرني إنه هلا إيه قبته لكن بيرك هذا لو أجهل شق هذا حيوجن إنه بيرك كقبته شق حيوجن إنه جرك كقبته كدي منو أجهل حبين تلوات ويني إن جرك بني آدم كمقارك أول كان تلوات وصل قا إن وجه كذي جرك بني آدم كسهل معها حنون كيس dayal lama aha ina dayalatid oo iska dheedheer ka dhigtid beer kali haya kana liga haya dad badan oo waxa jira aad arigaas u yareesto agar shoo leewa kal leewa halis waa maxuu ahaa hadii xanuun beer u kaaha laazim inaad dhaqtar la kulantid oo aad soo ogaatid intii in la'eg uu gaarsiisan yahay waxaan marka insha Allah soo gudbin doonaa in beerka horta uu dufin karo maxaa keeni kara wax walba wax keena jira Soomaan oo sabab u ah cuntada heli hudraati galeera heli hudraati waxa way carbon carbon hydrate cuntada ah waxa beerka baabiyo waa cuntadaas dadka kale anto waa dadka dragiska isticmaala iyo alkoholida iyo waxaas laakiin kuugu horo aasaasiga beerka waxa dufin ka saar waa cuntada xun oo maartay sida biisada iska badisid buskudka cuntooyinka carbon hydrate oo adi asmeesri no moral betek away imelas aku mashquuleysid amma bariis kan intii saxan qalb buuxsado in yaro hilib kor kala saarnaa ama saxan dhan oo baaste in yaro hilib la saarnaa ama maxuu ahaay muufa far badan in yaro markaas maraq cuntada intii carbohydrate ay ku badan lahayd waxaan roon in ay dufinka ay ku badato waayo in carbohydrate asaa jirka dufin dhibaateen ay ku noqono oo markii ay badato carbohydrate ka cuntid ee glucose jirka aad u kaco insulin aad u far badan la soo daadana jirka wuxuu qaada stress cortisol hormone soo daadana hadhow leptinigi ya halaabay oo balance-igiisa u dhuma ma dagagta kugu dhaceyso maalmo ba saxan saxanka ka sii weyn oo cuntada carbohydrate saxan ba saxanka ka sii weyn taas hadhow waxay keenaysaa inay ku gaarsiiso beerki inuu dufin xiro hadii aadan ceyilneen xataa dad badan oo waxa jira aan ceyilneen oo caati laakiin dajinaya cuntada ma jiraano soo sheeg way jiraan ana ka warqabo og marka sidaas daraadeed cunto xumada waa sababta ugu horeysa oo beerka saliid waxa ku qaado dufin saliidda nadiifta ah oo MCT aan soo gelinay saliid muxuu ahaa olive oil waxa soo idil hadii aad isticmaalaysid dufinka wasakhdi hore ee dufinka ahaa saliid kaliya saari karto oo jirka bini'aadamka biologian ama kimiyaalin ahaan marka cuntada aad cuntid ee cuntada hadana karis kale inta loo celin isqabsigeeda iyo silsiladda ay isku koreyso macnaha waxay aan marna waxay noqonaysaa silsilad aad u adag oo burburiska adkaana marna silsilad khafiif ah cuntooyinka marka oo silsiladda khafiifka leh enzymiyada muddadka jirka u soo deynayo waxa u fududaanaysa macnaha cuntadii inay burbursanto hadii laakiin cunto adag oo carbohydrate far badan aan cuntid ee glucose-ki oo intuu yiraah dhiiggi ula dhaqaaqo insulin aad u far badan xibnooyinka kale inta xataa baaba'ay oo waxa imaanaya inta insulin ay aruurinayso glucose-ka way keedinaysaa baqaarka ikeedka loo diray xagee lagu keediyaa waxa lagu keediyaa beerka badankiis markaas kadib hadana muuqaha sokor waaye far badan markay qabato jirka dufin ahaan u keedina hadhow hadana la soo bedelaa markay dhahay hadana meesha laga soo bedelaa dhibaato waa marka taas hadii cunto xumadaas ay ku heeso beerkaada hadii hadda aadan xanuunsanayn hata safa ugu jirta sidaas daraadeed cuntooyinka carbohydrate aaday halis u yihiin sida kale cuntooyinka oo kaabayaasha aan soo geliyo tusaale ahaan fitamiinada oo kaleento fitamiin A, fitamiin E, fitamiin K iyo D hadii aadan si fiican uga warqabin ay laftirkooda laga yaabo inay kugu keediyaan dufin inaad la socotid loo baahan yahay oo maalin walba wixii aad cunaysid inta meesha ku qoran kaliya ay kugu filan tahay maalinle waxa u baahan tahay daad cunaysid dhibaato kuma geysanayso laakiin hadii aad iska bedisid oo kaleento iyadana
dhibaato kala waa fitamiinada C iyo B hore u soo sheegay bi heel falgalan laakiin kuwa aan difin kala falgalaayo waxa loo baahan yahay markasta inaad saliid la qaadatid say u milmaan jirka meesha ay rabay ay aadaan hadii aad saliid la qaadan weysid intay habsamaan oo dhumaan oo ambadaan ay jirka meel aan loogu talagalin yey falgal la sameeynaayeen oo dhibaato ah falgalkiina hadhow saliid saliid la falgasha biya ay saliid isku qas misku qas maayeen sidaas in la ogaado aad ay muhiim u tahay waxyaabaha banaanka practically aan arkaysid oo maan diyaarin doorasho sameynaysa cunta karinaysa wixii aan isqabsanaynin aan u jeedin jirkan sidoo kale inta isu diidaayeen wajiga oo kale marka qaadka serum aan marsanay sidaa jiro serumki marka aan marsatid waxaarta inaan kareemo ka daba marsatid kareemadii qof wasaq ay qabatay camal soo hoobana maxaa yeelahay labadaan isla falgalaynin milankii ay wajiga ku milmin haayeen maqaarka ayay diidaayeen waxaas oo practically oo aan arkaysid oo hadii aan iska socotid oo iska qasbanaysid qaadwa waa inaan wax walba indhaha asaas ula gaagaada ah ogaata aa fahanta waay waxaan isaan u noqdeen waay waxaan sidii rabi ugu socon waayeen insha allah cuntadii marka iska saxdid oo fitamiinadaasna aa iska saxdid aad muhiim u yahay waxaan u galeynaa marka muhiimadda ugu horeyso ee la rabo maxaa fura u ah in laga hortago dufinkan koogu hor labadan kuu wada waa fitamiin B complex iyo B2 alif labadooda waa kala isticmaala aniga haddii aad B complexka wada heli karin waxa ugu horeey B1 waan ka soo hadlay tiamini aa la dhahaa ama oo geed korkiisa waxaa ku qornaan karo tiamini ama waxaa ku qornaan karo muxuu ahaay B1 B1 waa iyo kan labadaas markuu jirkaada haysanin B2 alif iyo B1 jirkaada markuusan haysanin beerka dufinaa toos u galaya oo sababto ah labadooda waxay horjoogu yihiin inay riixaan dufinkii uu keedin lahaa beerka sidaas daraaddeed waxaa lagaaga baahan yahay inaad labadooda aad heshid sidoo kale qofkii gadan karo intaan ekstarwa isbirelina aaday u fiican tahay waxaa kaloo fiican potassium muhiim waa macdanta la yidhaaho sidoo kale colini aaday muhiim u tahay inositol iyo lecithine intaanba waa kasoo hadlay intaan ka ahayn kulwada waa kasoo hadlay so qofta daalaysamii intaan aan sheego waa kasoo hadlay marka cuntooyinka aad isticmaalaysid markii fitamiinada laga bixiyo waxaan aad kugula talinaa in aad cunto buunsho le aad cuntid calooshaada haddii ay fariisato beerkana dufin wuu qaada jirka wuu isla shaqeeyaa meel haddii nisqa iyo meel shaqaleen meel haduu nisqa maalin kasta ogolo yacni jirkaada ku dadaal sa uga soo saari lahayd saxarada waa waagi hadduu bari waa inaad musqusha fadhiisataa haddaad saaki fadhiisanin waa inaad galabtii fadhiisataa laakiin ma daraada igu dambeysa tikores igu dambeysa muxaawaso dhan halis waaweynaa laga qaada oo mindhicradii dheefshiidkii iyo macal beerkii dhibaato waa marka insha allah taasna in laga feejignaado waan furaha beerka dufinka leh ama kolestaroolka qofka uu dhibaateynayo furaha ugu horeeya oo la rabo inuu isticmaalo waa inuu cunto buunsho leh oo cuno calooshana u ka shaqaysi kow muu taqaanaa labo tiamini oo B1 ah iyo B2 alif inuu helo waxaan kaloo ziyaadadooda aan kuu sheego sida potassiumka inositol colini waa si gaar ahaan ekstra waaye oo aan kaaga faa'iideynaa macnaha qofkii heli karo insha allah cuntooyinka laga helo waan kasoo hadlay tiamiinigana waan kasoo hadlay cuntooyinka laga helo waxaa kaloo kasoo hadlay fitamiin B1 haddii jirkaada u haysanin calaamadaha aad isku arki kartid muhiim waa maxaa sababaan qoray muxuu qofka isku arki karaa maxaa looga hortagi karaa maxaa daawo ah iyo siduu u heli karaa kaniini ahaan uu ku qaadanaa mise dhirtii u ka raadsan karaa cuntooyinka laga helo muuqaalkii aan uga soo hadlay wuu ku anfacaa kanna waan kasoo hadlay cuntooyinka laga helo meesha ay ku jiraan insha allah khayr iyo caafimaad waa idin wada salaama waxaa idin leeyahay un cuntooyinka carbohydrateka farada badan walaalayaaloo hal iska ilaali waxa jirka dhibaateeyo uu aad iyo aad halis ugu keeno inaad cayilan tahay waa iska ridi kartaa waqtigaad doontid oo markaas firaaqo aa weyshid laakiin waxaa daran cayilkii oo haddana cuduro iyo caafimaad darra ay kugu sii darsanto taasaa halis ah insha allah inta caafimaadka gacantaada uu ku jiro yuu ka bixin ku dadaal khayri caafimaad walaalaha janaalka adiga is-ahow aada idiin jeclah aada ii jeceshihiin waa idiin hagar baxaa waxaan anaa isxilqaamay diyaar u ah qof kastoo su-aal isoo warsado haddiiba aan aqaano in aan kasoo jawaabo intay aqoontayda gaarsiisan tahay wallaahi ana iswaqti geliya aniga mayhi dad qof lacagaha meelaha kale ku bixiyo iskuulkan aniga u baahanahay hadduu lacag yahay waana kusoo dhigi jiri waana ku dhigtaa
أنا العمل أي ورصة إذا ما إن شاء الله ولا راح كل أشير قرأ سي وضعوا ذا إذا كان أجر أوجين أنا أجر أنا وياهم أجر هذا السنة هاي إن أنا والدين في دولة سد عيوة وقف في سبيل الله أنت عس يو نبت قال يو إن بدل السنة هذا إسكور قبل إسرون هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.